السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن داو ديالي دي الهانتين با ميل البواد شوكتان وحد كسو دواتان برنامج كفالادة وركات كلا سعتان تليفيشن كعالمي رويال تي في حرونتان كل انهي مقالة دا لندن برنامج كان وحا آلا بالكان دين كسو جيدي انيقو عبد الرحمن يوسف داعد برنامج كقضى بدان هالكان دين كاها ينا داو ديال وحا كمي دا qodobka ugu horeeya daawada barnaamijka ina rabnay inaan ku daafurno waa hanti dhowrka guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax ayaa sheegay in xisaabta dalka aysan xirmi karin kadib markii uu ay hay'adaha Turkiga ee maamula garoonka diyaaradaha iyo degada uu ku dhaliilay inay diideen la xisaabtanka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta doortay gudoomiye ku meel gaar ah barnaamijkeena daawada qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa iyo sidoo kale taliyaha military Kenya oo shaac ka qaaday in ciidamadoodu aysan ka bixi doonin Soomaaliya qodobadaas ayaan daawadeel barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa idinkana waxaad naga soo wici doontaan qadka telefoonada anagoo barnaamijkeena aalaab ugu talagalnay in daawadaasheena fikirkiina aan nula wadaagtaan jecelna markaadna soo wacdaan in waqtigiina aad ka faa'iidaysataan sidoo kale waxaan xasuusinaynaa daawadeel intaan barnaamijka ku jirno in markaasi aad nagala socotaan oo keliya qadka telefoonkaada shaashadda nagala soconin barnaamijka sidoo kaleeta waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahadcelino waa maqaayadda Safar Restaurant oo ayada barnaamijkan responsi kareysay sida xiisaha la aad u daawanaysaan haddii aan ku hormarno daawadeel qodobka ah hantidoorka guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax Jimcaale ayaa sheegay in xisaabta dalka aysan xirmi karin kadib markii uu hay'adaha Turkiga ah ee maamula garoonka diyaaradaha iyo degada ku dhaliilay inay diideen in lala xisaabtamo maxay tahay sababta keentay maadaama aan ognahay hay'adahani inay markaas qandaraas la galeen dowladda federaalka sidee ku diidi karaan markaas in lala xisaabtamo haddii ay jirtana siday ku dhacday ma laga yaabaa in markaasi hantidoorka qaranka isaga laftirkiisa uusan xaqiiqada ka sheegin hay-adahaasi qodobadaasi daawadayaal waa waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena sidoo kale taliyaha militariga Kenya ayaa sheegay in Soomaali aysan ka bixi doonin isagana qodobkaasi wuxuu inoogu jiraa qodobada aan faalada ku falanqayn doono balse haddii aan kan wax ka niraahdo Nuur Faarax oo la hadlay baarlamaanka ayaa xusay in shirkadaha Fifori oo maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo Albayrak oo iyaduna runtii u sheegay inay gacanta ku hayso maamulka degada weyn ee Muqdisho ay kasoo horjeesteen in wax la ogaado dhaqaalaha kasoo xarooda labadan ilood oo ah kuwa ugu waaweyn ee ay dowladdu dhaqaalaha ka hesho sidoo kaleeta wuxuu sheegay dalkan xisaabta wuxuu kaloo yiri dalkan xisaabtiisa ma xirmi karto haddii shirkadaha ilihii dhaqaale ee waddanka lagu wareejiyey aan la xisaabi karin shirkadaha Fifori iyo Albayrak si cad ayay noogu diideen inaan la xisaabtuno waxayna ka dhacsan tahay inaan la xisaabi karin ama aan la hanti dhowri karin ayuu yiri hantidhowrka qaranka isagoo arrimahaasi ka hadlayo qodobkaasi daawadayaal waa qodobkeena koowaad aan rabna daawadayaasheena bal inay ayagan fikirkooda ay kasoo jeedistaan sidoo kaleeta taliyaha ciidanka taliyaha militariga Kenya ayaa shaac ka qaaday in aysan ka bixi doonin ciidamadooda dalka Soomaaliya taliyahan ciidamada militariga dalka Kenya General Samson ayaa sheegay in ciidamada Kenya loo yaqaano KDF ay Soomaaliya sii joogi doonaan inta ay ka daray inay ka tirsan yihiin Amison ayna sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah uu yiri Al-Shabaab bal daawadaha intaanan u gulin daawadaha ugu horeeyo waxaanu jeclahay bal inaan markaasi aan kilibka idiin soo deeyo waa baarlamaanka Koonfur Galbeed oo runtii doortay gudoomiyaha baarlamaanka si ku meel gaar ah kaasoo ahaa ninkii ugu weynaa oo halkaasi ku sugnaa bal nala daawada muuqaalkaas dib ayaan isugu soo laaban doonaa kulanka maanta ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah kulankii ugu horeeyay uu yeesho baarlamaanka ayaa waxa ay gudoomiye ku meel gaar ah u doorteen mudanaha ugu da'da weyn ee mudanayaasha baarlamaanka oo noqday Cabdullaahi Mursal oo isagu inta laga soo dooranayo gudoomiye uu shir gudoomin doona baarlamaanka kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan wakiilka IGAD iyo marti sharaf kale waxaana intii kulanka uu socday gudoomiyaha ku meel gaarka baarlamaanka halkaasi uu ku magacaabay guddiga doorashada ee hoggaanka baarlamaanka iyadoo halkaasna mudanayaasha baarlamaanka ay ugu codeeyeen isla markaana isku raaceen محمود محمد خيرت
حاطن أختي إبراهيم حسين حسين الحاجي روح أب آدم حسن محمد نبوها عثمان أحمد إسحاق. أدين تكذب أي واحد هالكاسي هذا لدر دار أنك سوجد يي مسؤولين تي كلا دوانيت أيهو كسوق يبقي أو هو هريان هذا يا شرقان كا. وإلى هذه الجولة يسي إن أو أركوكر بكمل بارما دسنا أو دوانيتي شعدي كنت هاي تماطي أرت الواجب سكروزت الحمد لله شكر الله تعسيد أي مهندسة ولنا نحن بعرض عصر. أدوات وعصب عليك جدا حلو كأنه مسك أبويه تتحيوك ذي أنا سوبر عارون ما أنتو رأس إيد وين يعني ودي وحمل هذا الإنسان إنه كار مسؤولين تي هالكاسي كهذا شيء يا وحى كم تها وكيل كإيجاد إيجاد هذا تون بسي لكن ما تاني نقوم بقاتي وحمش عكما عشان بارلمان هوري إنه تري يان آد يان سوهر ساري إباتة بطسو مري إني وحق أي بيان مادام أي غالين بيليه دقنا دكي دقنا إني نوحبار ماركتي عن قاب من علو يغن سري يقع دالد وحقان إني وحق أي بيان حال يهبير إني سوجيري إنتا سوهر بطسو مري حسن إيا كبرا تبوشيتي كجري مركا أنا كان وقفة سنة إدبار الوعد نوحي أنت حتى نجيده. وقدم بنتي مدحينا كفرق بالصومالية شريف حسن شيخ آدم. أيا مدنيا شبار لما كأقباقي إن أي كفو الجنادان. قو أنا ذا أي جاريان. برلمان كأسرنا وأنا هم بيه وأنا السلام إلى أن ورد بروجي نيوسيد. شكرا كل نقلنا عن تاريخ دكان كل لازم تاريخ تبردوت. مرکز این سفر لانگورتی ایله هم بتوانه آنون نفتاره که لگار آن را فضای میگن دیو سفر لانگورت کلا پر نمون. اتیکاتی تاریخ دسهام لانگورتی ایله هم نه رویالن ولا پویا لگار مرکز ایله ولی بتوانه آن تاریخ لگار تاریخ دن سفر لانگورتی دیو میگن ولی من ایله هم فضای برلمان مسهرن ورسهرن به علوس وای لکو پیدا وگی که Mamorun kau fikir ber, tu agis kau kalau ada berdiri kau nakis tu sih. Kalau sendiri sendiri kan, ada file ya tu mungkin mesti sendiri leh ada. Macam ada tu, orang bala kau fikir siapa sih fikir, orang bala ilang sih fikir, orang bala beli sih kau fikir orang main terak orang main demok orang. Lagi hati sih ni, aku dah sila esensi. أو دسنا لاسين حولي إذا فعلت التان أما كميلا فكر التان أما شخصي سنية ويس التان أما شخصي حبلا ودي درتيا ولا أمر ورا ترى دي بيك راسا فرصة درتيا إليه درتيا سوى لسين فضي ودنكا إيقون بدون سيكاستبا آتوا مركي أغوهري سي بارلمانكا كوافر بربي الصوماليا وياشو كولانكي أغوهري يي أبشر محمد نور مانديلا رويال تي في بايد نبو waxaa daawadayaal waxaan filayaa inaad daawateen muqaalkii ahaa waa maamulka koonfur galbeed oo halkaas ku doortay gudoomiye ku meel gaar ah kaasoo ahaa ninkii ugu weynaa oo halkaas ku sugnaa ayadoo sidaas oo kale tan xildhibaano kale oo cusub halkaas lagu dhaariyay in waatay markaan waxaan jecelahay intaan falqeynta anagu sii wadan doono badqadki telefoonada inaan idin furo si markaas barnaamijkeena aan uga qayb qaadano waqtiga aan ku jirnaa aad ugu faa'iideysataan anagu jecel barnaamijka intaan ku jirno in daawadayaal badan aan fursad siino barnaamijkan oo ah barnaamij aan ugu talagalay raayiga dadweynaha inay markaas nagu la wadaagaan barnaamijka qodobada aan ku soo qaadanay daawadayaal oo dhowr ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada ee militariga ee Kenya oo sheegay in ciidamadooda aysan ka bixi doonin Soomaaliya sidoo kale ee generaalkan Samsung ayaa sheegay in dagaalka ciidamadooda ay kula jiraan Al-Shabaab ee Soomaaliya ay sii wadayaan ilaa xuduudaha dalkooda uu la wadaago Soomaaliya ay ka noqonayaan kuwa ammaan ah ee wareysi uu taliyahan siiyay telefishinka NTF ee Kenya isagoo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada kusugan ayuu sheegay in Al-Shabaab ay tahay sidii abeesa balaaran oo kale ayna tahay in la ciribtiro ayuu hadalkiisa isagoo sii wadanaya militariga ku yiri taliyaha militariga Kenya ayaa ku dhawaan booqasho ku yimid Kismaayo oo howlgala ciidamada Kenya ee qaybtan ka ah howlgalka Amison iyadoo booqashadani lagu sheegay mid uu ku dhiirigelinayo ciidamada Kenya ee ka socda Soomaaliya kusugan
dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa isagana wuxuu ku dalbaday isagana ciidamadiisa in Kenya inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay uga hortagaan ayuuri weerar walba oo argagixiso ah oo Kenya ka dhici karo. Qodobadaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada aan barnaamijkeena ku soo qaadanay. Idinkoo intaan barnaamijka ku jirnaana aad si toos ah nooga soo wici kartaan telefoonka hortiina ku qoran, anagoo rabno in intaan barnaamijka ku jirno aan fursad siino daawadayaal badan oo aan ognahay barnaamijkeena inuu waqtigiisu iska yar yahay oo jecelna in markaasi ay nagala qayb qaataan. Qodobka kale ee daawadayaal aan barnaamij ku soo qaadanay ayaa ahaa hanti dhowrka guud ee qaranka. Dr. Nuur Faarax Jimcaal ayaa sheegay in xisaabta dalka aysan xirmi karin kadib markii ay hay'adaha Turkiga ee maamula garoonka diyaaradaha iyo degada ku dhaliilay inay diideen in lala xisaabtamo. Maxay tahay sababta uu ku soo aaday in xilligan uu yiraahdo waxaysan ogoleen in lala xisaabtamo shirkadahaasi? Sidaan ognahay shirkadahaasi waxay qandaraas la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ku diidi karaan haddii arrintaasi ay jirto? Daawadayaal, sidee bal aragtidaadu ay tahay? Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo, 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 waa tahay. Waan ka gudbaynaa daawadahaasi. Mar kale waxaan xusuusinaynaa daawadayaasheena markayna soo wacayaan waxaan ka codsanaynaa in markaasi ay nagala socdaan khadka telefoonka, aysan nagala soconin shaashadda. Waxaan rabnaa daawadayaasha inaan fursad siino daawadayaal badan. Sidaan ognahay waxaa dhici karta qofkaasi in markuuna soo waco telefishinka iska daawado, halkaasina daawadayaal badan oo barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa ay u suurageli weyso inay noo soo galaan. Barnaamijkan waa barnaamijka faallada warka daawadayaal oo kala socotaan telefishinkan Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan sidoo kale alaab wuxuu soo galaa markii laga leebo maalmaha Arbacada iyo Khamiista. Inta kaleeta markay saacadda tahay 6 maqribnimo ee saacadda UK si toos ayaad ugu daawataan. Haddii aan usoo laabano qodobadeena daawadayaal barnaamijka, intaanan aan telefoonada gelin si aan u falanqeyno daawadayaal badan oo barnaamijka gadaa kala qabsadeen ay u ogaadaan, shirkadan Alberic oo lagu wareejiyey maamulka degada Muqdisho sanadkii 2014 ayaa bisha November isla sanadkaasi 2014 soo bandhigtay lacag ay sheegtay in bil gudaheeda kasoo xarooday degada gaarayay 1582, inkastoo markaasi kadib aanay jirin xisaab ay soo bandhigtay. Dhanka kale, shirkadan Fivori iyaduna maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaan weli soo bandhigin wax dhaqaale ah kasoo xarooda garoonka, inkastoo shirkada dib u dhis ku sameysay garoonka. Bal daawadaha xiga ee khadka ku jira haddii aan u baaqo. Halo, halo, waa ku maqlaa? Magacaayaalka i soo wacay. Waa si toos ayaad ugu jirtaa, magacaayaalka naga soo wacays. Anigu magacii waxa la yiraa Cabdi Maal, waxaan ka soo hadlaa dalka Imaaraadka. Imaaraadka ku soo dhawo barnaamijka faallada ee Royal TV. Waa ku maasanta adiyada u maasanta waaro arrinta Turkiga. Waa xaqiiqa Turkiga way diini karaan sababta ay tahay Soomaalida ay waxay ka haystaan garab sababta ay tahay in wadankiisa lagu xukumi garaan ka jiro. Haddii dhowrka qaranka xab wuxuu u leeyahay cid kasta inuu xisaabiyo Imaaraadka. Laakiin misleedahay iyadooba ay sanadka dhammaad uu yahay in xilligaani uu dhaho waa diideen loo baahnaa in bilooyin koor uu arrintaani kasii hadlo. Maba dhici karta. Waxaa arrinta raalli ka ah baarlamaanka, waxaa raalli ka ah dowladda, raalli ka ah dadka la shaqeeya, raalli ka ah hanti dhowrka. Waa sharafka Soomaaliya, wuxuu xaq u leeyahay hantida Soomaaliya inuu ilaaliyo. Haddii ay dhacdo shirkadan inay ku adkaystaan inay diidaan, maxaad is leedahay markaas talaabo ayuu qaadi karaa? Wadanka ma laha talaabo laga qaadi karaa. Wadanka baxay la yiraa waayo, wadanka ay ka ma laha maarag. Soomaaliya kale ay ku dhibaatoosanay kaalmeeyeen, Turkiyana beriyay dhibaato mari karaa maarag. Soomaaliya oo kaalmeey karto. Waa tahay. Dhanka kaleeta, marka waxaad is leedahay arrimahani waxaa ku lug leh isla qaab dad ka mid ah dowladda federaalka? Ma u dhici karta wadan dowladdu ay shaqo ku leedahay Turkiya? Maba xalli karta. Nin ajnabi waaye, nin ajnabiyan xaq uu leeyahay wadan islaamad isoo jeego inuu xaqa diidan lagu lahaay, maba dhici kartaba maarag. Waa tahay. Waa mahadsan tahay adigoo Imaaraadka naga soo wacay, waan kaaga mahadcelin. Waa tahay, waa tahay. Hore ugal adoo waqtigaada ka faa'idaysana. Okay, arrinta Kenya, sababta keenaysay jarnaalka Kenya ciidanka ee reerka inuu Soomaaliya ka hadlo oo yiri ciidankeena ka bixi maayaan waa midaas iyo mid lamid ah. Dad Soomaaliya wuxuu ka haystaa garab oo aana ogoleyn inay Kenya ka baxdo dalka Soomaaliya. Sababta ay tahay, Kenya waxay ku xadgudbaysaa jiritaanka Soomaaliya, taasna waxaa u sababa dadka qurbajooga ah. Waxay sabab ugu yihiin waxa waaye ninka qurbajooga ma ogolo in $10 oo u guuro yacni inuu siiyo ciidanka Soomaaliya. Midaas daa su-aalka weydiiyo taliyaha, maxaa kusoo aadiyin u dhaa kama baxeeno maadaama aysan jirin bicid dhahday ka bax?
maya waxa way saalada oo dhul waxa way Soomaaliya rabaa inuu milki ahaan inuu u leeyahay oo tusiyo dad saalada ay tahay dad u saadiraya akfariye markuu saftaa ay maray waa tahay in wax qodob kala darabto inaad ka hadasho ma jiro maya maya wax kala rabaa inaan ka hadlo ma jiro wadanka Soomaaliya oo muriisi dad qurbidooga in wadankooda isku abaabulaan ay ku marxeeytaan ay ciidankooda ay ka dirsi karo qurbidooga Soomaaliya maanta ay ka ciidanka dirsi karo mid kaana bilka maray ninka toban dollar saddex dollar hadduu dhiibo ciidanka Soomaaliya ina fuu ama mushaarkiisa maray waa waa loo baahan yahay in maalmo siiyare guddi baarlamaan maaliyada jiro handi dhowr qaran aa jiro kuwaas waxaa la dhihi karaa aqoon sameeya iyo guddi markaana lacagtaasaas loogu shubi karaa maarag inay lacagteeda dhimaysaan ma leh sababta ay tahay barnaamij laga hadlayay ee horaatooda waxaa jiro national tv laga soo diyo dhaa ciidanka booliska la kaalmeeyay maarag oo nin kasta oo sabab u sameeyana u dhahay dariiq saxan guddi ina lacag ma hayna maarag waa run hadii markaas hadii aan la helin ciidamo ee military oo Soomaaliyeed mar walba ciidamada Amison way joogayaan hadii ciidanka Soomaaliya qurbiga Soomaaliya ay la garab gelin sharafka Soomaaliya kor ma soo kacaayo ninkastana ogaado Soomaaliya in 10 dollar iyo 5 dollar ay waxba ka dhibeynin sababta ku bishiin oo ku calashay oo ku calaawar waa tahay aad baa u maasan tahay adigoo naga soo wacay wadanka Imaaraadka Carabta waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad barnaamijka siisay waxaan jecelnahay barnaamijyadeena kale inaad naga qayb qaadato aad baa u maasan tahay in waa tahay daawadayaal weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada warka ee Royal TV aad kala socotaan maalin walba in qodobada aan ku soo qaadanay caawana hadii aan mar kale idin dulmaro si daawadayaasha barnaamijka gadaal kala qabsaday ay u ogaadaan waa hanti dhowrka guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax ayaa sheegay in xisaabta dalka aysan xirmi karin kadib markii uu hay'adaha ee Turkiga ee maamula garoonka diyaaradaha iyo degada ku dhaliilay inay diideen in lala xisaabtamo baarlamaanka maamulka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta doortay gudoomiye ku meel gaar ah taliyaha military Kenya oo shaaca ka qaaday in ciidamadooda aysan ka bixi doonin Soomaaliya qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadanay waxaan idinku codsanaynaa marka barnaamijka soo wacaysaan inaad si toos ah khadka telefoonka aad nagala socotaan oo telefishinka aad nagala soconin si markaasi barnaamijkeena waqtigan aan ugu faa'iidaysano waa tahay daawadaha kale ee xiga ee khadka ku jira haddii aan u soo laabano qodobkan ahaa sidoo kaleeta wuxuu dhahay waa dalkan xisaabtanka wuxuu yiri ma xiri karno haddii shirkadan shirkadihii lahaa dhaqaalaha ee wadanka lagu wareejiyey aan la xisaabtami karin ayuu yiri taasina waxay ku qasabtay ayuu yiri in markaasi uu ka codsado in baarlamaanka arintani ay meel mariyaan inta ka dhiman waa sanadka cusub uu yiri waa tahay daawadaha xiga ee khadka ku jira halo waa ku maqlaacdo telefishinka iska gaabinaya khadka telefoonka nagala soco magaca ayaalkaa naga soo wacaysa أحمد يسوي من كفر معايا. إن أحمد كسر له برنامج كمان كلا. هلا بعد ما هو ما حسن تحي. إن حرف يقول على إنك حلو حرف التكين يا إيوه من كم إيه شركة لها لبديدي إن حساب شركة. حر إلى ليها أو كدوري إن شركة لها أو معمولة دورانك تيار لها. ها. إن وقتها مدة هراء أذوق ور مرايا. أولا labadaba waan isku xiraaya marka hore shirkadaha iyo ciidamada Kenya waxaanay isku xiran waaye dadna haddii ayaga heshiin waayaan waa laga faa'iideysanayaa ilaa iyo aan ka ogolaanaya aniga inay garabo magaalada tahay Hargeysana magaaladeydii ay tahay Balweyne ay magaaladeeda tahay Gaalkacyo inay magaalada tahay in Kismaayo iyo Baydhabo iyo Xamar meel kasta ilaa qof kasta oo Soomaaliya uu ka ogaanayo inay tiishi tahay oo asaga ilaashado ilaa laga gaarayo walaal waxaan odhan sida aan ahaa shirkad iyo ciidan iyo wax walba imaanayo cid walba ka faa'iideysanayso sababtoo annaka isdiida 200 oo sano oo soo socota xataa sidaasaan ahaanayna haddii sida hadda aan isbedel samaynin ayadana sidaasay ahaanaysa walaal marka soomaalida bilaashaan isku daalinaynaa saasaa dhahay ciidamada Itoobiya soo galay kuwa kale inta soo galay iyo maarta shirkadaha diidan xisaab xirxiraan way u diidayaan caasimadii joogaan waxay u diidayaan sababtoo ah adigaan ba isku meel qaar siyaasiyiinta ka mid ah lagu yaabo madaxdeena la shaqeynayo axmedo sidaan ognahay shirkadahani ee qandaraas waxay la galeen dowladda markii la heshiinayeen waa qasab in ay ku jirto heshiiska in lala xisaabtami karo islaadaha dowladda laftirkeeda ayadaan is ogeen walaal dowladda lagu sheegayo waa annaka waa dadkii waaye ayaga naftooda 20 meel u kala socdo nin walba wuxuu raadinayaa asaga dantiisu raadinayaa dowladda lagu sheegayo madaxweynaha ugu horeeyo madaxweynaha asaga ummadan walaalayn karo dadka ra-iisul wasaaraha asaga ummadan walaalayn karo baarlamaanka asaga ummadan walaalayn karo laakiin ummad nin kasta meel u socoto
صوته ولقى فايدي السنة يا عبد الرحمن تصالح أزيد فمل كذا يا عروس تبي أديك هذا هنشين ويسين أنا أقول ما لا يقف كل بقصود حق لا يقف كل بعد تذكر في الشناء يقول هذا عدو بابا مليسه وصل دلوقتي هذا نايسه ما نكد حين حتى إن أحمد إن أقول دبين معناه مسلاد هاي إن حر إلى إن حر يا قرنك هدي مركزي بالشركة ذا أولي حساب تمكرين إن شخاض مركزي هو هاي إن وحكم معناكم ما لسنا هذا محروب حياة محروب حياة وح حياة ما جبته إن عدو حي سنة ما جبته ما شاء محواي إن هذي إماتو إن إنتي أوي هذو إماده أو وتو محمد حالا بقول أكون دولار وتو وحواي وال والسكوت قال ولا لو مرك ما شاء دبعت كبرت أو مرة وحوب عن تاي عد قرشلة عد قرشلة وايدن بريعة إلى تسع سنتان ذك قرشلة رويال تي في آدم زين جعلها ذك قرشلة صمريها تسع سنتان عرمات عاد كعب شام وآدي وفي عنده مهم أي تاي ووقت الدير الله العرمات اللي قدوها أبدا وما سنت أحمد سيد على وبرنامج كان أقول لك بخاطر سواء كجمع علينا فكرك قاعد سوي جيد سي إن برنامج كان نحن نقول ترى قال مرور البداو ذي عشان إن فكرته ذي كسر كل قد بستان أنا بوجع المرور بفكرته ذي إنه كعبيران مركزي لنا عين وناقة سي مركزي سومالي حلا إيش ملول بإيش شوكتو إن داو ذي الويلي برنامج كان عين كلشنا قوي ده إن وحن كسر قادنا قد بدأ سيدور كها هدي إن كتلفونا على المركز لو عدد داو ذا كلش لقتك هلاو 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 aan ku xunaa daawadahaasi ee daawadaash marka la waxaan xusuusineynaa in markay soo wacan in qadka telefoonka ay nagala socdaan bal daawada xiga ee kala qadka ku jira hallo hallo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah magacaaga halkaaga soo wacays walaal magacayga axmed aan leeyahay waxaan ka soo wacayaa jarmalka magaan in axmed ku soo dhawo adiga asxaabta reer jarmal waxaan salaameynaa ee barnaamijka hadii aad la socoteen hore u gal wa maasan tahay salaamun allah alaykum wa ka qani wa la socda barnaamijka qaybta ciidamada keenina wa iyo iyo anti doorka qaranka iyo xisaabta kiisii arrintii wax ka saar wax walba la socda marka waxaan rabaa inaan ka hadlo mid oo anti doorka qaranka maanta sidoo sheegayba xisaabta la aanta ay labadoodas macnaha dhanka ku dhigay macnaha xukuma iyo kuwa kale ee boorka xukuma labadooda inay jiireen xisaabta la aan ay sameeyeen macnaha waa qalab waa wax dawladda oo looga baahan yahay inay ka hadasho baarlamaanka doodaan ee mushiinka keenan oo la ogaado wixii saxda meesha ka jiro ummadda Soomaaliyeed inay wuxuu xisaabtaan looma ogola wax la leeyahay waxyaabo doorka dowladda meesha ka jiraan dhaqaale balse uu galay rar in la sheego kale ko marka ciidamada Kenya marka hore awl markii Sheikh Xuriir Jawaal la ogaaday wax ka soo galay ayba xaq ka mid ah ciidamada Amazon oo hatta mas'uuliyiintii hore waxa hore minna ay ka hadlin marka sidii la isugu sii balaartay hadana waa dadka shacabka Soomaaliyeed iska baabeen iska xasuuqayaan marka waxa dhibka dhawayta iyo ummada Soomaaliyeed inay meel ka soo dejiyaan iyo dawladda Soomaaliya qaasan mas'uuliyiinta madaxda dawladda inay dadkii ay ilaa ka soo ay ka mas'uula wa inay waxan ayaga awood u leh inay wax ka yiraahdaan inay wax ka yiraahdaan ayaan rabin lahaa dawladda sida madaxda sare dawladda inay waxan ogaadaan inay wax dib ku tahay inay ogaadaan macnaha aqalgooda iyo miisaankooda maskaxda inta ka shaqeeyaan ilaa intaas oo shacab Soomaaliyeed mas'uuliyiin ilaa ka soo go'o أحمد أنت دورك قرن كأسيد وشيء جاي هدي بجرتو الشركة ذهاني إن إني ديدان أبود أنت أصل إيج حصل هذا أنت ككنن والله ووأحم عنا قص ماشي مكي بس كفر بيسوق الرب صمينا يوم عنا دولة جديدة معنا مركز حتى لو احترامي إني أنا وضك يا أيد مسؤول كتاي ما رح كتاي واحد لقى في عيني هاي واي لكن وضد هاي شيء كلام حقه إلي وحوي كذي شيء كلام واحد وشقة عادي لكن إذا أود ملا إن الديدان أنا إلا لا حفاظنا بلك أيضا ملهن دولت أيضا ملهن لا يشم أي كذي معنا أي على جسنا أيضا ملهن مركب وايد كفي عنها إن إن معناه أقولها إلا لا حفاظنا دولتي ماشية كذي إلا لا حفاظنا طبعا معناه صح وماشي يا الله وايد إلا كمثل ما تقول هذي مركب نكذي حفيف كذي دولت بتشيل كا تنارك وها ذي اللي جدي إلا حفاظنا أقولها الله أقولها وحن أمة لنا مركب أود إنه ماشي كله يا أسكعب إلا كذي waatay ahmed adba oo maasantahay in sida barnaamijka quruxda badan nagu la qayb qaadatay waan kaaga macelinaa waqtiga barnaamijka siisay aad oo maasantahay adiga asxaabta reer jarmalkeena mar walba idin salaameyna in waatay daawadayaal wiil waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada warka aan alaabo ku soo qaadano qodobaan isleenahay waa qodobada ugu xiisa badan oo maalintaasi socdo in sidoo kale waxaan fursad u siinaa daawadayaasheena markaas intaan isniraado inta barnaamijka ku jirtaan in waad siin kartaan fursad een waxaanu jecelnahay in mar kale tabal qodobka aan wax ka niraado een waa qodobka een taliyaha ciidamada military ee dalka Kenya oo runtii een General Samson ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee loo yaqaano KDF oo
أي صومالي سي جوغي دونان أي يوري إساغو إنتا كدري إني كتر سيهين أميسون أي نسي ودي دونان هول غلادة كدن كأها إن الشباب محاكو سؤال دي تليهان إنو يراد إذا مدى كين وي سي جوغي دونان واسؤاش عن ربنا إنان داو وضيه لسوي ديونو ما دام إي سنجرين بعيد مركاسي تري هذا إن كين إذا مدى إذا كبحان أما كمتر سنة أميسون إن مثل هذا هدي إذا ما ملتري أول هلو أي صومالي لا إذا أحيوغن مركاس إن لغا كافتو ميكرو إن إذا ما أميسون لو يرو إن أن أغنى إذا مدى أميسون إن هلكاسي إمشارات بدن كخاتان محدد إن شعب الصومالي لفتر كذا إذا ماذا إن لسان الصومالية أي مركز إن مشارات كذا وح كبيحيان سي مركز الله لا إذا ما ملتري أو تاجن إن نبدي أمن الصومالية إن دا وضعك لا أخذ ككشرة هلاو هاي هلاو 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 إن واقم خلا ما جاي لك أي صوت السلام عليكم وعليك دكتور وعليك السلام وأنا كأقول دوني إن ما جاي لك أنا صوت سارة علي هذا تليانك أكاسا وعداش إن سارة واكم أتنت أيواني والسلام عليه روي شرفت له وعدا أنا أتنت أيواني وقمون قلت وحواي سومالي إيلا أتبدي وعلي رحل بميش رديق إيلا والغو قلام والغو بريا ملك وحواي محواي هدوين عيك اسكتشن ee ajurta bixinin oo maxaa ahaay milixeena bihin anaka baa ahaay kenyati iyo fulfuluq iyo istiriyeri ajnabi aanay ilaahay ka war ajnabi shaqo kuma lihin waddankeena ha ka dheeraado hadday ilaahay ma aha kaliya in la yiraahdo dowladda kaas ee dowladda shicibka loogu baahan yahay isbeelinta inay noqdaan shicibka la rabaa defendi inay waddankooda ku soo biyaan cabdiraxmaan in saara misleedahay in shicibka maaha وأمد حنور له مد تركي جنا وحواي مد تركي جنا وحواي هذا بواحد لسميك رملها وكنا تركي وجا نصر بعيد وحنا قديم وقعدت وجرت ودنا جينا تركي قعدت وجرت مد حنور دم بس لكن وحمانته نيجي حنور كنوها يا عبد الرحمن أفريقيان كي هو ودنا جينا سوقي ام هاي نهاية وقت عربنا كبحينا وقت عربنا ما انت هذي بعيي انجوبنا سومالينا هادي اسكت شلعاين هادي ديوتنين هادي اسكت شلعاين سومالي اسكوزمي هادي اسكت شلعاين سومالي ديلاين انا كوحك فربنا قطن تقولي كرانا ما تستو هادي ديلاين اي هاي لهاين انا من تريقينا نغفلت هادا ayaka meesha tixinige haka ahaaliyaano saaro ayo bilay ayo ansixilkeena dadkeenan ana kana waata saar inta barnaamij ka bixin ee runtii waxa joogtaa wadanka talyaaniga waan ogtahay qurbaha dhibaatooyinka uu leeyahay in shacabka Soomaaliyeed misleeda ay la tirkood inay u istaagaan sanduuq u furan ciidamada military ee Soomaaliya ana umar ilaahay ma haajiyo sanduuq dollar waajiga kala alnaysi wallahi billahi sallahi hadda hadda itnaada qasalada ku soo jabay wallahi inaan ku soo shubay marka waxa way waxaan sheegnaa baba maraha intee aad ku shubaya meel aan ku soo shubo amba meel aan ku soo hagaaga ma aqaan aniga marka waxa ka jeega war baan ma aniga kenyaat oo bindaani dhaho dunya gela dunya ka soo baxa oo wadda jeega iskiyaab nimay go hayso iskiyaab aan lahay iskiyaab ka binci iskiyaab marka waxa way waxaan soo gudan maraha cabdiraxmaan hadda ana ugu horeeya meel aan la meeshi ku soo jabay ilaa aadra waxa ay mintiigeega waata saaro wa dareemi kara shucuurtaada runtii waxaan tahay qof markaas jecel wadankiisa inuu dib lugiisa ugu istaago laakiin gacmo waxa la yiraahdo jir ay wax ku gooyaan waxana loo baahan adiga oo kale in markaas la helo in si markaas loo helo ciidamadeena in militaryga in markaasina laga kaaftoomo in ciidamada shisheeye ay wadanka joogan intaasina waxa lagu heli karaa waa gacmo marka isku duubni sameeyaan in waana mahadsan tahay in fikirkaaga adiga runtii ay naga soo wacay dalka talyaaniga in ahna daawadaasha barnaamijkeena ku xiran in waata daawadayaal wiil waxaan ku jirnaa in qaybaha telefoonada waxaan jeclaa daawadaha kale ee qadka ku jira halow in waakum maqla ma salaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah in magaca ayalka naga soo raas in guuleed ku soo dhawo barnaamijka telefishinka iska gaabi ee qadka telefoonka naga la soco waan ku dhawahay عبد الرحمن هو أننا هذا الذين تبضنا كسوة على شان ميديا
inta badan idin ka qayb qaata barnaamijyada sidii xalay oo kale waan ku ogaa waan ku soo dhaweynayaa daawadaasha barnaamijka ku xirnaatay waan kaaga mahadcelinaynaa bal caawa fikirkaaga barnaamijka iyo qodobadan soo qaadanay awna barnaamijkan walaal waxa ka dhibanaya in kasto muwaadin Soomaaliyeed tahay laakiin reer Soomaaliyeena sax een barnaamijkan ka dhibanaya waxa way caawa raygay ka dhibanaya een Soomaaliya taliya aad la yareey Kenya horto aad baan ugu xumahay Soomaali baan isbitaalka een sax een su'aashu waxay tahay in guuleedo ayadoo la weydiinin ama la dhihin ka bax ayuu wuxuu ku dhawaaqay kama baxeyno marka isleedahay een cabsi uu qabo darteed ayuu isleeyahay een meeshaada ku si adkeeso ha waa run cabsi uu ka qabo een Soomaali cabsi uu ka qabo isleeyahay Soomaali baa ku qabsan doonta ayuu ninkani difaac ugu jiraa horta runta fiican een waa tahay marka isleedahay si loogu gudbo ciidamada shisheeye inay wadanka ku jiraan een ciidamada military Soomaaliya in la dhiso een miyey ku haboon tahay taa mise een wili inay iska joogan ciidamadan een ka imaaday wadamada kale Afrika ma jecelina ciidamada shisheeye joogan dalkeena hooyo saa maxaa ugu baaqay guuleed dalkeena hooyo in ciidamada inagu leenahay aan dhisano madaxdeenu ka tashato tal aynu leenahay inu dhisano ciidan military leenahay inu dhisano dalkeena daafacayna dhisanaan jeclahay mar walba aadna u fiican in waata ugu dambeyn guuleed adoo waqtigaada ka faa'iideysanaya ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqay leed waxaan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqay inay dalkooga dhistaan saa ila qabiiliye shisheeye iska dhaafaan iyo cadaw iyo qabiiliye waxaan Soomaali ayna ku faraxsan inay iska dhaafaan inay dalkooga dhistaan Soomaali mid noqoto Soomaali ay ka halganto qadiyadooda ay ka halganto Soomaali ay noqoto dad dhulkooga dadkooga dhistay walaal qaali waa tahay guuleed Ismaaciil aad u maasan tahay in sida barnaamijka aan nolol qayb qaadatay waan kaaga mahadcelinaynaa aad u maasan tahay een waa tahay daawadayaal wili waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada warka aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah Royal TV xaruntiisa ee magaalada London sidoo kale barnaamijkan waxaan ugu mahadcelinaynaa oo response gareeyay waa maqaayadda Safari Restaurant ee ku taala xaafadda Harlesden magaalada London ee waddanka Ingiriiska een waan ugu mahadcelinaynaa milkiilayaasha een maqaayadaasi een hadii markala aan u soo laabto dhanka telefoonada een daawada kale ee qadka ku jira halow een waa ku maqlaa ee telefishinka iska gaaray qadka telefoonka nagala soo magacaaga halkaan naga soo wacaysaa waa Hassan Saqdan maalay awl bo mid la maaha een Hassan marka la ku soo dhawo barnaamijka waa tahay daawadayaal markale waxaan idin xasuusinayaa daawadayaasheena markaan soo wacaysaan bal inaad nagala socotaan een qadka telefoonka telefishinka iska gaabisan si markaasi hadii adiga is daawaneyso waxa adkaanaya inaad markaasi ismaqalno bal daawadaha kale ee qadka ku jira halow halow waa aniga ee go'ay een Hassan ku soo dhawo markale halow assalamu alaykum waa Hassan aniga ka gaay weeye marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka caawada insaanaad baan ugu faraxsanahay waana loo baahan yahay waana wadi jirtay weligiinba hawlaha muhiimka ah anigana hadii la idmahayo waxa fikirkayga waa ka dhiibanaya oo ah fikirka maanta ee taagan waxa weeyaan ciidamada shisheeye waddankeena ma baahan sax ciidamada dalku leeyihiin ayaa loo baahan yahay in la dhiso ama dibadda jireen ama gudaha joogeen waa tahay qaab nooce ayaa loo dhisi karaa Hassan adigoo furkaasi een fursadaada ka faa'iideysanaya midda dabta Soomaaliyeena isku tashato ayaa muhiim ah weeye marka midan ku taageeray waxa weeyaan ciidankii dalku lahaa wixii dhintay meel wixii kale nool oo shaqayn kara iyo kuwa cusub oo dhalinyarada maanta ee boqolkiiba toddobaatan maanta ka dhalinyaraa yihiin hal loo tababaro waddanka hal la difaaca waddanka la soo celiyo sidaxadiisii iyo sharaftiisii uu lahaa sidii la soo celin lahaa afna wax ma dareen ficil baa loo baahan yahay iyo afloodba la isku daro bilaa tawfiiq waa tahay Hassan Denmark naga soo wacay aad baa u maasan tahay waan kaaga mahadcelinaynaa daawadaasheena in barnaamijka ku xiran ayaad ka mid tahay een waa tahay daawadayaal een wili waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada warka een runtii waxaan soo gaarnay qaybihii dambe waxaan u jecelnahay daawadayaal badan inaan fursad siino si markaas ay ugu faa'iideystaan barnaamijkan waa barnaamij runtii ee daawadaasheena aad u jecel yihiin waxaan leeyahay bal mar kale daawadaha hadii aan u baaqo ee qadka telefoonka ku jira halow halow assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaah magacaaga halkaaga soo wacays محل عبد الرشيد موبايل الله عنده سواء كونفور افريكا ان عبد الرشيد كونفور افريكا ان كسو دو برادر برنامج كان ان فالاد وركه رويال تي في
waxaan gartay mawduuc ay in badan lama socon balse hadda nambar ka helay ee mowduucyada aan ku soo qaadanay waxa kamid ah taliyaha military ee ciidamada Kenya oo sheegay in Soomaaliya ka bixi doonin iyo hanti dhawrka qaranka guud oo sheegay shirkadaha maamula garoonka ee degada inaysan rabin in la xisaabtamo. Okay, waan gartay ee waxa isku keyd ma keenin karaa? Aha, waa ka dhiiban kartaa waqtigaada ka faa'iideyso Abdirashid. Okay, ee hadii aan u soo laabano walaal Kenya, ciidamada Kenya way ku qaldan yihiin inay dhahaan macnaha Kenya tama bixino ee oo ah Soomaaliya waayo ee anu kulay ku naxaf kula hadlay Kenya baan ahay waana ka xumaa inay hadda maanta intay Kenya ee Soomaaliya tagto ay tiraada kama bixino maxaa la jira ee Soomaaliya ay u rabaan inay badi qaataan ee dhulkii waxyaalo badan balaan ku galeen marka meeshaas waxay ku tinaysaa waddanka waddaniinta ah ayaa waddanka joogin een bas waxaan dhigi karnaa walaal kulay ma qalanin masa waxan baa in badan Ethiopia iyo Kenya inay maadintay Soomaal sare oo ka samaysaa kulay waxaan dhigi karaa in oo dadkii jiraan ma ku farabateen waxay rabaan inay maadteen waddanka asaga ee Soomaaliya ay baaxad ku baaxad weysaar ay ma tanaga naga raadaan dal dibad meel ka maanta ma qaxiyaan beeraan aan Cabdirashid su'aasha kale iswaydiinta mudan ayaa waxay tahay in taliyahaani hadalku ka dhawaajiyay maba jirin bicid dhahday ee Kenya ka baxda Soomaaliya een maxaa ku soo aadi inuu dhaho een kama baxeeno wallahi walaal warunta in arinta in badan waa isweydiinayna anay qadanaga dad badan oo arintaas xireysan oo arintaas ayada ma tahay in dhalinyaro badan oo maartay isweydiinay in badan in arinta sida Kenya sida aleegi macnaha inay dhahan waan kama baxayna arinta runtii isweydiinta mudan waayo waa arinta isweydiyay in inay soo dhaan oo arin aad qalad oo sida ugu dhaqsad badan oo insha Allah waxaan rajaynaynaa dhalin Soomaaliyeed oo arintaas ayada maartay intay dareento ku istaagto shaabnaan ehen oo maartay daacish iyo waxaan kullana aanahan oo u istaagaran dad in la heli doono insha Allah waddanka anigi sida uu dhaqan doon Kenya oo waddanka ay ku soo laabanayso waayo nin gurigiisa ma artay een wuxuu ahay een nabadgelyadiis iyo wixiisa soo gala inuu hadda maanta Soomaaliya doonto ma bixino arrin qalad ah waa taa waddan ay ku soo baxay waan insha Allah arrin dadna aan u midoobi doona insha Allah dhalin Soomaali meel walba joogta xalayn waa taa Cabdirashid een waa maasan tahay adigoo waddanka Koonfur Afrika naga soo wacay waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga barnaamijkaasi sii een aad baa maasan tahay een waata hada wadayaal wili waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faalada warka aad kala socotaan een waa televisionka Royal TV aan ku soo qaadanay qodobo dhowr ah ay ka mid ahaayeen taliyaha military ee dalka Kenya oo sheegay in Soomaaliya aysan ka bixi doonin iyo sidoo kale inta hanti dhowrka een oo sheegay in marka shirkadaha markaasi een jooga ee laboorka ee degada inaysan diyaar u ahayn in lala xisaabtamo een hadii aan markala u soo laabano qadadkeena telefoonada anagoo fursad aan ka faa'iideysanayno bal daawadaha qadka ku jira halow een waa tahay daawadahaasi aan uu ka go'ay een waxaan jecelnahay bal inaan markaasi aan markale tan in kugu soo celinno qodobadan ku soo qaadanay een waxa kamid ah hanti dhowrka qaranka oo sheegay in markaasi shirkadaha degdegga ee laboorka inaysan diyaar u ahayn in la xisaabtamo een sidoo kale wuxuu sheegay inuu u sheegay baarlamaanka in maalmaha ka dhiman bisha Janaayo inay soo gudbiyaan xisaabaadka een hadii taasi ay dhicayso muxuu ku dhaqaaqi doonaa waa een su'aal meesha een ku jirto isweydiin mudan maxay tahay sababta u diidayaan shirkadahaasi markaasi ee hadii san dawladda aysan ka warqabin in la xisaabtamo een sidoo kale maxaa ku soo aadi taliyahan een dalka Kenya ee military ah inuu yiraahdo Soomaaliya een kama baxeyno een ayadoo aysan bajirin cid markaasi ay weydiisay ama tiray een ka bax taasi ayaan barnaamijkeena maanta ku soo qaadanay idinkana waxaad nagala qayb qaadanayseen waa qadadka telefoonada oo ala oo barnaamijkeena nagala qayb qaadataan een hadii aan hadalada een aan wax ka niraado een taliyahan runtii uu siiyay wareysi NTV-ga NTV ee Kenya isagoo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada ku sugan een sidoo ayuu sheegay in Al-Shabaab ay tahay sidii abeeso ballaaran oo kale ayna tahay in la cirib tiro een wuxuu kale oo sheegay taliyahan military-ga Kenya ayaa dhawaan booqasho ku yimid Kismaayo ay ka howlgalaan ciidamada Kenya ay ka qayb ah qaybta ka ah howlgalada Amison iyadoo booqashadan lagu sheegay mid uu ku dhiirigelinayo ciidamada Kenya ee ka socda Soomaaliya ee ku sugan halkaasii maxay tahay sababaha markaasii dhaliyay daawadayaal in taliyahaani ayadoo aan la weydiinin uu yiraahdo in waxa aan halkan kama baxeyno in anagoo og in markaasii aysan jirin ba mas'uul markaasii yiraahday ciidamada Kenya in kama tirsano in isaga baxaan dalka Soomaaliya taasoo jirin sidee markaasii uu yiri in waa isaga baxeyna maxay tahay macabsi ku jirtay sidana loogu kaafto mi karaa su'aalaha rabnaa isweydiino in markaasii la helo ciidamada military ee Soomaaliya oo markaasii amaanka waddanka oo dhan sugo in sidoo kale tahanti dhowrka guud ee qaranka Dr. Nuur Faarax ee Jimcaale ayaa sheegay in xisaabta dalka aysan xirmi karin kadib markii uu hay'adahan Turkiga ah ee maamula garoonka diyaaradaha iyo degada uu ku dhaliilay inay diidan la xisaabtanka ee markaasi maxay tahay sababta ayagana laftirkooda shirkadahaasi iyagoo aan ognahay in qandaraas ay la saxiideen dawladda federaalka
maxay tahay sababta keentay in xilligan ay yiraahdaan annagana lama xisaabtamayo, in haddii arrintaas ay jirtana sidee adiga u aragtaa? Sidoo kale hadalladii waxaa ka mid ahaa Nuur Faarax oo la hadlayay baarlamaanka ayaa xusay in shirkadahan Fofore oo maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo Albayrak oo iyaduna gacanta ku haysa maamulka degada weyn ee Muqdisho ay kasoo horjeesteen waxaa laga ogaaday dhaqaalaha kasoo xarooda labadan ilood oo ah kuwa ugu waaweyn ee ay dowladdu dhaqaalaha ka hesho. Sidaan ognahay daawadayaal, shirkadahani runtii waxay qandaraas la galeen dowladda dhaqaalaha laga helo inta ugu badan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho waa degada iyo eelaboorka. Waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii faallada warka caawa, intaas ayaan ugu soo gabagabayneynaa anagoo jecel inaan idiin sii wadno, laakiin waqtiga uu inoo saamixinin awgiis intan ayaan ugu soo gabagabayneynaa barnaamijkan. Waxaa isku soo diyaariyay halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamadan waxaa inoo fadhiyay waa Faisal Shariifo. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha khadka telefoonka naga soo wacay, kuway u suurogelweysay iyo kuwa guryaha naga daawanaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan idin kulmi doonana dhammaan Royal, rabahda Royal TV isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliyay nabad.